مناسبة لغو سودة ويني سلطان برهان سلطان أحمد أو كميدا سلادين تصو ماليات أيا وحا لغو قبطي مغالة دا إسويدن ورياي عبد القادر سلوى أيا وربحان تاسي نوفا فاهين أيا أهو حانك خيب كان لي مناسبة آد لوسو أغاسمي لغو سودة ويني سلطان كميدا سلطان مادا سو ماليات أو غرانك سو جيدة بوتلان سلطان برهان مناسبة دينا سيدن أي ودعدي dadkii kasoo qayb galay intaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. intaas ka bacdigeed waxaanu gudagelaynaa hawshii aan iskugu nimid oo ku soo dhaweynaynay Sultan Burhan Ahmed Sabatar. A'uudhu billaahi min ash-shaytaani ar-rajiim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. تلك الصوماليين oo isugu jira darwooyin iyo mudanayaal qaybaha ay kala yihiin gabdho iyo marwooyinka dhallinyarada iyo odayaasha isimada iyo aqoonyahanka qaybaha bulshada oo soomaaliyeed halkaa fadhiya magacooda ayaan kugu soo dhaweynayaa anoo ku hadlahaya Sultan Burhan Ahmed Samantar. Waxaan isleeyahay xafladdaani waa xaflad cibaado ah dhinac marka laga fiirso. Dhinacna marka laga fiirso waa xaflad nin Soomaali ah oo isim ah oo ummadii koofiyadii ay u gelisay ama cimaamada saartay sida dhaqanku ahaa. ninka isimka ahi ama qofka u boqran ama u calaamadsan mujtamacaas waxaa laga yaabaa dad ama famil ama reer ayuu calaamadsan yahay. laakiin dhaqanka soomaalida sida aynu ognahay, inta deegaankaas degan oo dhan ayuu wuxuu u yahay jagada u wato. soo nagu baan ku leenahay nin dhalinyaraha waxaa taa ku soo biiray madaxda Soomaaliyeed yaa tahay waqti runtii kuruug baa ku soo aaday. waxaana kugu baraarujinaynaa aan ku leenaa meeshii Sultan joogana wada shaqayn baan ka dhaxaysa. meeshaan Sultan joogina Soomaaliya laa Sultan waa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. dhammaantii waan salaamayaa mudanyaalii marwooyin kasoo qayb galayaasha xafladan quruxda badan ee qaayaha iyo qiimaha leh. awalan waxay mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala ha nagu kulansiiyo majliskan annaga oo caafimaad qabna oo hadlayna oo sheekeyna oo farxayna oo rajeyna haddana insha allah inaan qaxweyno oo casheyno weliba. allahaas ayaa mahad u sugnaatay. mahadlaad waxaan u celinayaa runtii guddigii qabanqaabada ee xafladan quruxdooda inaan sugu nimna soo agaasimay oo runtii uu ka mid yahay haddaan qofkii laba ka xuso adeer cabdirasaaq samafala oran karaa anigu hadda kolley xilkan haddaan kolley la isoo imaamada ama la iclaamaday dhibtu leeyahay mas-uuliyaddu leeyahay haddaan ogahay markii hore ama beeshu dhexdeeda ka talisay waa ka cudodaaran. laakiin adeer cabdirasaaq haddoodaay ku cudodaarta waa halka halkiisa ku hayba halkaasa u wanaagsano inuu dadka u samafalo oo kheyraalkaas ka shaqeeyo. aad baan uga mahad celinayaa inta kala qayb qaadatay waxaan leeyahay walaalayaa waa idin joogaa. waan runtii waxaan rajaynayaa kulan noocan oo inaan sugu imaan doono ka wanaagsan mar labaadna iyo mar koowaad waxaan iga mahad celinaysaa usoo ajibteen. waxaan mar walba iga dardaaran oo aan ifaraya oo runtii xasuusin iga dardaaran maahe in la iscafiyo, waayo dhib badan da'da hadda aan jiro
dadku waxay dhaamiyay waxa ka sheekaysay marka wadankii joogay waxa aan ku istaagay inaan noqdo heerkan soo istaago waxa ka mid ah marka odayaasha sheekaysana waxa yiraahdo inta jirtay da'daadi waxa ka sheekaynaysa malaysay waxaan ku keenay hadda waxaan ka wadaa yaani igama ahayn aad inkeed ahaan leeyahay waan iga xusuusnaa ma waliga weyn laakiin is xusuus waxay ka tahay inta heerta aan jiraa waxaan dareemay inaan labada walaalaha wada hadlayno wadada afka la isku macaynaya oo indhaha la iska arkaya oo wax weyn oo wanaag inuu ku soo kordhiyo dalkii Sweden. Suxufi Salo, Stockholm, Sweden.